ماشي اروح القرية أبا مالها؟ قرية عبد الله المها الله دشة المها أيوه المها هي قصة الله دشة المها سقى الله دشة يا ها لا إله معناها إلا المها الله ويل كان هدا حنونسن يا عبد الله المها لا دشة اصلا دشة هو يزعى وده شيء يعني صدح ويلي وده قانو عنك الماء وده لي وده شيء لكن موسى اسقبنا انا مركب قرسناي مركب انا قرسنا قبر يرى مركب وسعود عربية جوغو وشقة قدامك عرى يا قرسنا وده قانو عفريت من جير ادو ما قلنا سايا لا هاتني حول ولا فنيا الله هاتني مشاكلها مني كسو عبا شاوف شوار وحاك نفس عصنا دول كدن يشوش ميديا كعرى نفس هاي وحبها دقيسو نور محرمة يا ريبانين مفروي وحكا لايه استوعاو اري عدد كو قهر يا امادي هاي meeshaan daahir maalina usoo karay markaa usoo karay gabara iga raacday qeyr Allaah isi waa saacad safka xaajiya hadda waa maasad la abaay video hawala isla hawala isla wata Cabdullaahi yara iyo wiilkan maxamuud ah oo yarka hadda caawinaysiin iyo Cabdullaahi ilma la dhashay asla dhashay saddex wiil hooyadiis dhashay saddex bishaar dhashay ah wiilkayga la dhashay marka Cabdullaahi wuu yaqaanaa wiilkan adeerkiisana dhalay yacni adeerkiisa dhalay marka indhahay ma ahan adeerkiis aabbiis la dhashay adeerkiis hooyis qabay dhalay wiilkan social media markaa soo galo waa u imaaday daahir maalina wiilba ku soo koray oo Ethiopia ka imaaday dhaysa gabadhaas la hadla abgaalow oo aqoolka ka degay gabara isoo raacday naqeyr alaasi safka xaajiya ugu qoran waa dumaashiday laba dhinacay dumaashiday kata marna saleebaana qabo marna waxa waaye ilmey eedadood way isaacday inta isaacidi karto lacag adiga 1500 dhowr jeer wax ii soo dirtay Ethiopia xataa bil igu soo diray saqeer Allaah siiyo gabadhaas waa ku mahadcelina xabiibta safka xaajiga qeer Allaah ku siiyo hadda waxay jirtaa xajka marka waa u tagay waxay ugu tiri Cabdullaahi u tag maadaama wiilkan iyo Cabdullaahi dad isla wada dhashay yihiin waa u tagay Cabdullaahi wuu iga diiday wuu i dejiyay wuxuu yiri ciddiisa aabbihiis u geey weliba ciddiisa kaliya ma aan aabbihiis u geey waa iska soo tagay daahira wax badan ka daba wareegay marka maadaama Cabdullaahi iyo ilmaha wiilkayga ay isla dhasheen ilmihi hadda Kambale jooga walaalihi saddex wiil oo la dhalatay ninka la dhashay asag wiilka oo asaga la dhashay oo midka oo asaga ku xiga ee uu ii soo diray lambarkiisu yiri wiilkaas waa walaalkay ee hooya dhashay maadaam bishaaran isnaqaanay bishaara hadda ay fiirsanayso ku salaama xabiibti waxa yaani waxa kuuma socdaadi waxa maad ii suubin marka maadaama aan daahir anoo baka Cabdullaahi la iigu soo diray oo liir WhatsApp-kiisa iyo waa kana Facebook-kiisa ee dalhad loo igu dhahay wiilka eedada u ahay waa la hadlay luuqan kala hadlay WhatsApp uu iga qabtay wuu ii diiday daacawan waxa hadda wuxuu ii diiday inaa hadlo wuu ii diiday aabbiis u geey nacida taajiriina ka dhashay adeerkii dhalay maana ha u geey adeerka waxba igu maqan xataa waxa isla gaarnay heer eh hada i caawinaysid oo i ogoshay in adeerka lacag leeyahay iiga soo qaada ere aniga laakiin waa hadlaha dhashan cunuga u dhalay abga adeerka u dhalay shamta cunugaana cid igu biisha ma lah ana ilmeey soo korsaday ana soo biishay waa dad maasha Allah hada saddex ninka aan iiga waaweyn iskoolka ma dhiibo waligiis wax ay biishaan muusa siinin Saudi Arabia ku kala tagnay dibna oo muusa soo fiirin ilmahaas maadaam cadaada la geeyay wuxuu ka dhigay ilmaha habargidiro aada wiilkayga roon mar uu galay shil wuxuu yiri waxba iga muqsay habargidiro noqday ma wacdi aabaha ama waa wacda abtiga intay jira waa niman saleebaana nimanka marka waxay noqdeen niman saleebaana cid igu saacido iyo cid garab istaagto oo abgaal ah ma laha de waa ku madaxilna xabiibta adiga ma hadalka ka hadla marka dib badan ilmaha la soo maray ayaga u xamaali jiray shantaas cunug wax ay ugu siiyaan malahan Cabdullaahina wuu diiday inuu igu saacido ama inaa social media ka hadla xataa cunugaas oo iga xanuunsan intaas la wareegay wuu iga diiday yaani sababa is soo istaaginin ama cunugaas yarkaa adeerkiis dhalay uu soo maanta garab siinayay oo taa adeerkana maadaama hooyadii qabay oo nafsi anigana inta maray martay hooyadiis waa ogahay dibka aniga la igeystay hoos waa loo geystay Saudi Arabia aan ku kulsoon Andalusia hadda ka baxday marka dibkaas oo dhan ay ku soo korisay maadaama asay hooyadiis dib soo martay anigana ina lay saacido cunuga lay la daaweeyo oo igu hor istaagay Cabdullaahi way igu hor istaagay safiican igu hor istaagay kala marto rabmi asagana
والله مربو وشيغ دبكا سو دنا مراندا وونو اوغي هي هاد مركوليا مركوليا غير غير قفكم سينين او ناكستو علمو كفر ايغا كرسوتو او كو رفاادو او كو سلعدا وا ما فاند وونو اوغي هي نو ادير وحسي الميس ايس اهن ادير المو ناكتو فرغدا او فيرينا سيهن و اوغي لكن اني وو حاسدي عدد عبد الله اي وو حاسدي ما دام تو دور جرا او تغي انا عبد الله يو garab qabo eedo maadaama ay tahay dad isla dhashay imaan wa isla dhashay walaalaha hada walaalaha ayaa ka xigooyada dhashay iyo kan wa isla dhashay adiga kala nafsi lafti isla tihiin isku qabiila tihiin anigu halay la garab istaago abdullahi iga soo horjeesto waay maqleysa abdullahi oo waay iga soo horjeesate waana idiida inay caawisid hada daahir ii geeyaa dhaam ku geenaayo ugu dhaa daahir hada was aba ka wacmaal dheeto ugu soo qaldan markuu raadinayo gabadha oo baaka li rafustadu ku riixay nagar yaqaan wa isoo wacay adiga gabadh asmaata ma ihiya ere wa gabadh eedada ay cunu gaheysatay oo ugu soo qaldamay marka abdullahi saasu ii dibay oo ugu dhibay social media meel kasta istaago suciima waa maqleysa inta u tagay waa maqleysa magaalada oo dhagaheeda ku maqleysa wuxuu yiri cidda taajiruna ka dhashay naa bax u geey saay lacagta iga soo qaaday taajirin adiga istaqaaniin marka daayro asaas ninka wuxuu noo diiday yahay oo u diiday wiilkiisa inuu walaalkiisa caawiyo horta dhinacaas naga heesta oo idinsa ilmaha la silcaday ana la silcaayo waxaan ka faaneyna ma waa la soo wada silcane laakiin kan waa xanuunsan yahay qabiil looma fiiri karo hooyada naagtan waa hore ninkii qabi jiraa qabo looma fiirinayo aniga waa hore ifuray cunuga igu yar ani had oo asiga u dhalo waa nin oo 12 jir waa ninka aniga ku xigo marka ana soo korsaday ilmahayga ana ku rafaaday in hooyadiisna ayda ku rafaado korsatay naaka stickertideed meesha iska bixiso weena ogeynaa in Suud Carabiya ana ka shaqaysan jirana ko feerada qurxiska naaga ka shaqaysaa qadaamana kama shaqeyn jiray maadaama ahayd miyareedi hooyis buma saartay miyara ma ahayn ani erga sarmiga weydiyo ah Abdullah yar hooyis marka uu furay aniga ma joogin aan dhacli rasuuli la keenaa 14 jir ahay aniga ilmayga hadda isla agnahay markoo aniga oo guursaday naaga kale wuu qabay laakiin asiga hooyada lama qabin hooyis ma hore kala tagee hooyadi sarti abgal miya markaa ma ahan yaa waay yaa Allah waa waxa qabay aniga markaa guursad maanta waa isku soconayna labadan isma dhaafoono naana ada ahidkii gaarsiisay habar ku soo tolkaaga la jeeday walaal qofku u dhaxay samada markaas waxa had loo hadlo waa ku soo ninka aan la dhashaa qabay laba nin cid ka maraysay aabis markaa iska furtay walaalkiisay guursatay ana markaa imaanay wadanka asoo kana furay mid kalena qaba ay maaday yaani walaalkiis la dhashay walaalkiis la dhashay ay guursaday markuu aad ninka ku guursaday ninku ku qabo oo furay hooyadiis aa walaalkiis la dhashaa qabay meesha ma joogi karo waa dhaxmoodo bustaha lay saaro laa ilaaha tagoo noola oo laa ilaaha illa allah asa noola guursada haa wuu furay walaalkiisay guursatay subhanallah ma ilaahay rabay inuu caawiyo ma laakiin markuu diiday halka waa maqlay waa hadla anigana hadaa u maleysa in aanu waxba iga qaadisan naag daay markuu diiday waxa iga qaadisay uu qararay markii liiday kaalay gabadha la caawiyo telefoon usbuu maal ma haya isagoo nool buu buursaday waa la soo ciilay waa la soo ciilay ana Suud Carabiya jooga shaqaysana cunuga salaad soo ordaane may bishaaro gabadhan oo Abdullahi hooyis ma hawaadla maswa abgaan arta abgaan hawaadla wa ma ilaah baa ku goog inay Abdullahi hooyis tahay hawaadla hawaadla wa hawaalo waa ilaah oo na hawaalo tahay hadda Canada joogto Indonesia ay joogi jirta qaxootiga joogan saddexda wiil wadana isu Abdullahi waxa ugu dhaartay hooyadiis inay Abdullahi dhaxan la dhalatay ee hooyita agoon yar tahay oo hooyadii ay tahay heerta abgal waa kitaab igu maray waxa sidaan waa hawaalo waa hooyadiis maama ismoobi Suud Carabiya isla joognay waa isna qaana in marka waa saas odagaan ilmahaan dhalana abo ilmo nin korsado ma ahan marka baha oday xaasida isaga garaa dhalay ilmahaas waxba ku baha marka mise kaligiis dhasho walaalnimada arinta arinta weyn waa arin weyn waa arinta ma caaw daahir jifo ma ma sadax nin kaliya soo guursatay sadax nin ama salaamada nin waa ma kaligii bay hooyadiis dhashay mise ku aaba jiro
صدح نين كمري صح صدح نين أسأل أب هو يقول أب قن واحد وأكلي سالا هو أنا إنه واحد يا أديك إلما أو ما القمين كإلما كان دلي إلما يقدر دلي أو ويلكس ما أنت أو قارامس والله وعدي سمرت أفر ويل يا جبر عود على أنت يكون سجيا أنا كنا نقول لك يا هو من العقد وديبتي أستغنى مفلس أكون عاي ولا سومالي ودان وقعر سومالي ودان العقل لغيش وقعر كي يجوغاد لا واتوك لكن واتوك واتوك قفك وان هوتيل كسوا وقعنا اللي سوعي هوتيل كيكري هوتيل كيكري ساو داي بكن هوتيل وفلس وي صادر أربارك مركا كدقن وي سوعي لي كاس والعال ما هاني كاس والعال حكا يا هرنا قبل سليمان وصاسو كلا لاب بقلو الضلنين وكو يبشري وليبي كو حدا انتاسنا ومقفة كويستي يعني انتو كعاوي وكنا دقش ما سلا أساقا سلا أساقا معها بيتكو سلاوان أول حتى هداهر وحان استالك أو باكا اللي قادم عبدقان أيالي عبدقان أيالي يعني كاس والله إما قد يسا كلمة أخان إنا يدوي سلاما يوكي يدوي أبيل للتاة الشي لكن أنا رسعودي أهمك لأقون انتدك كان ولالكو ما هاي نادر محان كان كقرن إسابة دي كان ولالكو مايا ومفلس أسأل والله وحاوة مهاي أسأل حتى ومفلس إيدا يطلق أسوأ قليم ودنبيري وحاوة نحن يوكي السلامة ننك عدو ويل كاقي سكرات يا محايتك كاسو هوتيل كو سيحان لها بطل لا بغلط دولار كو لا بغلط دولار كو قطي كاس وحبا اسكو متين الدوية دا واح معناه إلا دا مالي وحاوة نينا عاقا يوكي السلامة يوكي السلامة إيشك أسأل واحد الشامي يوكي السلامي waxa way in ma ogow walaacid oo ka siyaaxta ma aqaan eedada weydiina calbas eedada sheedada beel dalta dhashe ka qarin ana taan ku sheegay qarin marka dhaxba dal soo saarin gaas wiliga waxa nasab ma ahaba ما يدايرو هذا تاسك ما يدايرو هذا وحابة تاسك الدرم بمامد هذا هلا قلت در مهاي هذا ويل كان وح لوجو قبلا هدي عاول لجو أروري كان سيف قف بناء هذا عكس رواز كمان أي وحابه ده يقوم لك تاني مستحيل وايد دايرو مردم بيقوم أركيس هذا أنا وقت كده حوري لما يركيس ذا كنا خوش هذا ما ها ويل كي قليك هذا أصلا مستاق وير مردم ياركيسين هذا يعني ومدة أفر طبقوا له هوست هاجنا من أفر فاتح وآخرين إله عنقاس عفمات كيس أسوي علي عفمات كيس سريعة أو الحنون قاس كتر قال خف تاير أسيك لي حتى ما يدعن الموقت هاي تركيا حتى ويدعن استال استال تركيا وحنا كوش بشم بقول دور أيا كان كون إيشم بقول إيه قاتين لو كون إيشم بقول عاجة إيه باب أصلا ربنا يسوسير باب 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 والله أنا كنا وها هذا ماله هرويل أو oo jiis oo askari ah anigu diiday lacagtiisa aan u diiday lacagtiisa waxyaad u xasiya lacagtiisa in la taabto waxaan ku diiday wiilkaas wallahi oo billaah talaay wax kale ahayn waxay ahayd ee lacag shub aan ugu leeyahay saa ha saas ee kale wallahi istaal hada lacagti ii soo celiyaan maadaama i diideen hata ayagu i diide ka turki ganam waa ka waa asagana salaaban ma aha ah wiilkala ii wada xareey mar fiiri anaa ku sheegay مليا سلامكو قلبي جحس بكي فلو غشيم سلامكو والله باس عورتي وحن كيني عاو كليا والله تقف وحن كيني عاو والله تقف وسهر وحن كيني انتقنا والله تقف ودبنا أوراق سلامان أي هذين أو أنت وذين سو سيدا لقطن تين أنا ماله رجبر سلامان أو نمالك يا سلامان اللي يخانو عانا أنت وذي أو إلدرن تيجي وقطن طاق لعكتي التلفون كلك قاضي كور كور ما ولا شيء تدي هذا الشيء وضعيا أنا والله لعكت به يا إذا ذي هذا الشيء ودعي ميال ميال بريو سيحيي وكقدوم طبعا ما يعني هذا دي لا أكو دعى ولا لعكت أمدي من عندي من كلا هست ويرى لعكت ميال أكل دكان أنا مركز ودعى ولا شيء أنا ميل وحبك هذي جيني لعكت إيدي دلا وأكو دوفين أنا هلك أكو جيني هذا وده هاي مساعي لا والله مساعي لا عدا في أسكال ما تقعنا ده بيعدا أصلا ما في أسكال ما تقعنا هذا وحرم طالك شيء كينا يا دم هم لا تبرع يا ده بيعدا أصلا ما في أسكال ما تقعنا إشاقة أسكال أنا يساق مرأة سألني. يساق قصاصي كوسع عليا ويكودوس عليا ما يدور تقول. صاقش شيء ظاهر بنا صاقش. والله والله.